kulankan oo ahaa mid Khamiis walba ay isugu yimaadaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta shir gudoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waxayna maanta golaha wasiirada ay ka hadleen arrimo badan oo ay ka mid tahay amniga biyo yarida ka jirta magaalada Baydhabo kulankan waxaa shir gudoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya saxaafadda dibad joog ayay ka ahayd markii uu soo ilaaday kulanka waxaa warfidyanka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed waxyaabaha maanta kulankan wasiirada lagu saaray oo qodobo dhowr ahaa waxaa ugu muhiimsanaa guud ahaanba xaaladda amni ee geyga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo halka ay maanta marayaan iyadoo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed intuba ay dadaal dheer ugu jiraan sidii ay u sirin lahaayeen guud ahaanba geyga Koonfur Galbeed Soomaaliya annagoo og inay meelo badan kula dagaalameen toddobaadyadii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab sida degmada Qasax Dheereed, degmada Burdaale iyo deegaanka Buurxakaba, degmada Buurxakaba nawaaxi geedaba ay Al-Shabaab badan kula dagaalameen iyadoo dhimasho iyo dhaawac intuba ay jireen sidoo kale waxyaabaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu madaxweynaha shir ku doominayay ay diiradda saareen waxaa ka mid ahaa sida la ogyahay ba 2016 ilaa 2017 labadii sano ee lasoo dhaafay ba Soomaaliya guud ahaanba waxaa ka jiray abaaro inta badan halkeeyay xoolihii ummadda Soomaaliyeed iyo noloshii bini'aadamka intaba galaaftay annagoo ogsoon gobollada ay aadka u saameeyay inay ka mid ahaayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba hase yeeshee iyaguna ay kala daraayeen sanadkii lasoo dhaafay 2017 wuxuu ahaa sanad aad u dhib badan oo abaartu iyo colaadu ay dadka isugu darantay annagoo dareemayno in gurmad badan oo ay sameeyaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladda iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga intuba ay gurmad weyn ka geysteen dadkii abaaruhu ay soo barakeeyeen oo yimid magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay Cabdullaahi Nuur Aadan TV-ga caalamiga ee Sab TV magaalada Baydhabo